laba baabuur aan dhammayda oo hubsido lagana soo raray cadaadu gobolada dhexe Soomaaliya hubkaasoo markii hore xamar laga keenay lana rabay in khawaariijta looga xureeyo deegaanada uu bixiyo ceelbuur ilaa iyo xarar dheere iyo meel kasto waad ogtihiin irir waa ku isugu tagay Jabuuti Sadaq John wiil yaraa cadaada kasoo jeeda waa kii geela gabar ku daray qorshooyin badanaa la soo maleeyay markuu hubkii dhammaa ee khawaariijta lagula dirir rabayna geele wiilkii usoo dahow ahaa usoo wacay hubkii cadaadaha laga raray labadii canameydna halkaasaa lagu qabtay saaki dhul maantihiyaa qabtay baraha bulshada la soo dhigo waad aragteen reetolkii hawiyo markaa runta u sheegto qaraar waa runta waa kugu nacaan waana dadka soomaali maanta ugu liito dekad yariisahoo oo kiish sokora laga soo dejiya xataa malaha markay faanahayna xiriireen soomaali annaga u badan 38% eedahna 38% ah soomaali kana kiishka sokorana boosaas uu nooga soo dagaa dekad ma qabno badda ugu weyn waa haysanaya baddi waa taala xataa alwaaxyo intay jaraan meel doon sokorta iyo ma laga soo raro laga soo dejiyo malaha aniga iyo nimankaas waxa iskaayna tusa waxay tahay anigu adduunka faanka u necbaa iyo beenta iyo waxaana jirin dadka laga gado waxa markaad sheegi waxaa rabaa inay kaa muuqdaan nin dekada leh maamula leh dowlada leh canshuur iyo boona ka shaqayso isbitaalo leh caafimaad leh biyo nadiifa leh jaamacado leh iskuullo leh nolol haysta halkaas degan 38% ka muuqato loo soo shaqo doonto markaasaan isfahmi karnaa qofkaas laakiin 2023 nin isbaare ay uga soo aruurtay wuxuu haystana jirin hubki shabaabka inuu isaga xureeyo loo siinay u qaaday muuse biixi si uu shacabka Soomaaliland ugu hasuuqo jeneraalkii reer hiiraano ku arkay siduu ku arkay ha noqoto soo dhawaad haddaan ugu cusubtiin ugu soo beeray anuu war badan ma ogi labada baabuur la qabtay ceeb iyo tacaal waayeen hub ninkii qabsadaa iska lehe waxa waayeen awal balacag soomaali u leedahay magaca soomaalida lagu soo gaday qolada qabsatayna waa soomaaliya qaybsada dad tiifiyada wacataan dhalinyarada baaga muddada saf geliya u qaybiya waaba qaybta soomaali ku leedahay ilaahayaba si sahlan ayadoo laydinku dil rabo idinku siiyay baaja fagaara lagu gooyaa wixiina fagaara ku qaybsada nimay idinku isku taagtaagayo la qaybinayo ma soo duuba dagaalkane muuse biixi uu kaligiis ku soo ekaaday oo shacabkii burcaya hargeysa waa hadlay waan ka xun yihiin muuse markaan ugu horaan u sheegay waxaan arkaa waa arkan yihiin waa nin rabay in Soomaaliland dambajirin oo madaxweynaasi ka dambeeyo filadaas hargeysa ku taal gelin dhib ma lahan dadku ayaga aayahooda ka tasha doono jalaawiyo shababka iska saar isna hagaaji anu ishagaajiyan ku raadaa shalay inaan bartaan soo dhige dhahaayo magaxii la tuuraa habar gidir madaxeedu ku dhacaya waa noo soo shaqo tagen se marka aad rabtaa inaad ku noolaato haddaa walaalkaa dhagaxii la tuuraa madaxa uga dhaca hoonad walaalkaa rabin in hore loo socdo rabin lugaha aad ku dhegan tahay madaxa aad ku dhegan tahay wixii haddii hadda cadaanka waagii Soomaa Afrika gumaysan jireen waxay dhihi jireen madowga haddii xornimo la siiyo lacagahan waa iska xadaan hubkan waa isku dilaan gumaysiga ku macyiyeen dhihi jireen hawiya markaad fiiriso waxay ku macyiyeen ma taqaanaa mar walba waxaan in mareexaar u keeno u taliya halka lama la walaa waa isdilaan naga iska dhigaan waa kuwaas garoonka ku diriraado dhagaxeynta la tuuran in madaxa uga dhacay problem socdo aniga inaan iskaga maadeysto ah iga deeqda bas waxa iga gala walaa ma jirto ishaan ka fiiriya waan ka socdaa haddii hadlaan inta soo qaadaan keenaa idan tusaa waxay ku hadleen bal arkaa waa soo arkay idinku ila arkaa idan dhaaf kulaylay qabow kale uguma hayaan kulaylay qabow kale uguma hayaan wuxuu kulaylay qabow markii kugu hay damba kamidid cali garle aydiid garle meshay ka dhaca ka dhacdo wala ya waad salaamaya fiidiyowga duug soo gaaro si gudbi waa jeneraalkii ka mas'uulka ah hawiyaha meelaha ka qayliyo waad ogtiin xaaladu markay ku xumaato taariikh soo diraanay